السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى الله يقرر اليوتيوب وان السلام يا سلام قلها ودين سمرنا ما توصلوا بأيي ما تو حربا إن أنا دين شيخ وحان دريما يو خطو الله ود الله كاديغا إن شاء الله بإذن الله ما تو حويان ما لنتي تضبعات عن أوبريشن كالغالو إن قصر سليف كسمايي وحان ربا ما لنتي الحية تمنات كمان سو شيكين ما لنتي تضبية تمنات بما انتان ربانا دي كشيكيو وحن ربانا دي شيخ هورت الحمد لله رب العالمين I feel good حد بمارت بنان كايين فرديا I feel absolutely amazing and وان مشغولة وحن مشغولة نو حواية because وحن آذينا تليانيقة أربعة دان بحينا هذا تليانيقة جوكتو إن شاء الله وان وينوس أركي دونا إن شاء الله بإذن الله وحن كلا ربانا دي شيخو of course sid aan dareemayo muhaadirin sanaymayo I think this is very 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 important inaad si fiican u dhageysataan sorry kara lahaa kamarada inaad si fiican u dhageysataan ayaan rajaynaya waxa dhacday waxa lagu jira maxaleeyda samar maanta qoraxda aad ay kulushay shal qoraxda aad ay kululayd marka waxaan rabaa wixii kulaylkaas iga soo gaaray iyo sida aan noqday horta waxa ogaataan alxamdulillaah rabbil caalamiin ina fiicana laakiin kulaylka waxaan dareemay haraad ilaa shalay waxaan dareemay very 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 thirsty haraadka naciima biyo macabtid waa dhihi doontiin laakiin biyaha macaabi karo ma laasan karo biyahan raba macaabi karo biyo waan ka kabanayaa bahal yar baan ku dhuuqayaa ma ahan biyo badan oo jug aan ka siin karo so I think that is the very, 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 very difficult for me, guys. I am so like, I don't know what to say. I'm like, qof aan haraadan haraad ka baayni biyahana ka dhirga kariso. And waxa kale oo dhacday, guys. Waxa kale oo iyadana dhacday inaan ma aragtay cuntadii waan cunayaa laakiin cuntada calooshaygu xanuunaysa marka aan degdeg u cuno iyo marka aan ma aragtay iska badiyo waa ma tagayaa weligay ma taginayaa mi hor odhan ma tagi jirin dee marka brushka igu cusbaa iyo maalintii koowaad maalinta labaad mooyaane laakiin lixaad toddobaad sideedaad sagaal tobnaad meelahaas ma tagin laakiin ma shaxalayto waa ma tagay because of waxaan cunay digaag waxaan cunay digaag ama maxaa la yiraahdaa dooro hadba saa u taqaana lugteedaan cunay waa calaaliyo waa liqay so maybe it was my fault khaladkayga ahayd baan u maleynayaa ama khaladka maxay tahay khaladka yaa iska lahaa ma ogi laakiin it makes me like inaan sick baan ku noqday digaagadaas ama lugtayaan cunay laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin I am absolutely good wax kalaan dii ka sheekeeyo And guys, I get stressed also. I'm stressed. kadibna waxaan tagaynaa talyaaniga meel la dhahayo Garasi oo maarta dabaal iyo wax kasta ku yaalin caruurtan geeyneynaa oo talyaaniga ku taala so guys I think I get stressed about maaragtay dhoofida ama maaragtay meesha la tagay dalka kale iyo maaragtay cuntadayda hadhuudka soo cuni doono iyo kulaylkan iyo waxan I get very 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 stressed stresskan uma fiicno qof marka uu maaragtay cuntada cuni karin so I have to hold on, guys. I have to look the positive way. Because hadan positive ka idin sheego. And alhamdulillah rabbil alamin dharkaygi. I can see the my dharkayga. They are absolutely good. Way ichuminayan. YouTube kayga waa soo dhigay mar hore. YouTube waa soo dhigay. And halkan waad aragteen. Inaan maartay surwaal eagle waa eagle. Top eagle. So weight is going down. خميست أيان إن شاء الله اسمي سامية خميست ومقانا حي وحن آذية already أربعة ذن بحي سو ميسان ما حيستصو وحن اسمي سامية أربعة ذن تانا بحسو بحي إن شاء الله بإذن الله ينسسي ميسامية but I am under 90 سقاشن كيلو خوصة وقدعي الحمد لله and I feel good but I am still struggling to eat and still struggling to drink water I just want to be you biyo inaan ka dhargo biyo inaan ka dhargo kartid badde because hada biyo ka dhargto calooshi cunto ma haysid calooshi cunto ma gelin kartid biyo ka dhargto so I have to just like waxaan inaan ka kabado
كنقايس انا دي شيغو مركان مغالد مري مارتي سلد علشان مكان سكنها واحد مدن بي بايو علشان بيكوز اوف وين يرفض هذا سما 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 نعيم اوي ميسانكي وين اكو عذاجناي اوكي وحويك ما دي عندي اللي 6 كيلو 7 كيلو ما ساي قدعي but it is still like they وحكو عذادني بي هاين موقت اي واز لايك are you freaking kidding me so guys وحكستو سؤال واي سو وي دين كرتان ان شاء الله باذن الله برودكت يتمال مرسدان ان شاء الله بريبان دي سو قلنا يكنين كي تيمها لو عنا نيقا تيمي قلن كي تيمها واعنا تيمها يقن واحقو قو ايا مالحان so that's it بابو الرامان وبماشن مرايا guys وطان فديا so guys خيري بركة يديري تشينا وين تشعل هاي yeah take care of yourself guys ان شاء الله bye السلام عليكم سوالي يقو سو قراء لا تلياني قوان دي سو دري وحيا بحان كلا كل ما ان شاء الله but you know, oh my God, I'm so nervous.